نن أديك الربا إنه كبارو كبار دل كي يسي جو دل تهاي ما بعها دل سومالا دل كا دي جو دل سومالا ما بعها بارس أصلا دل كان يسكال سومالا سكرسا يتوب مع كي دل كا والله ما حسنة حسنة نروح كلها إنه تاجر دول دي يتوب حسنة تسمع ما هذا وحال غي هذا إن يتوب يا دي لك الله يسكال قح أي يكون هرجال على غي هذا نن ما أنت شيلنا كوك ساريها دوانا يا هاي بنام بحية فوكان أول بتجر يا عيد ما ده يتوب يا إيكا كلا دعم ما شرفتان وغيرتين ما قرت انا حلوان نما شيغتان او اتراادان امد سومااليد ايان متلنانا ادي ادا او خمان ددنا يعني او دد بان متلنا دحايا او دل عدو اه او دلكينا كوسو دولي او بدينا دمع او جيرا انا تاغيرو موجسان او ادهدان نو سي جوغا ولالهن باتين يعني تاس waxay ka mu yani ay ku turjumaysa liidnaanta iyo daciifnimada idin ku jirta ma garatay hadda dawladnima yani anigu waxaan leeyahay in madaxweynaha iyo maanagtay inta ayaga ka sareysa ee maamusho dadkaas uu noo shacabnimada matalan wa Ethiopian magac Soomaaluhuun waxaan leeyahay xilka ka qaada xabsina geeya dadka maaragtay shacabka ah ee u mudaharaada ay maaragtay inay amxaaro dalkeena ku sii haya yani inay sii joogaana كيف حبسها لو أروري؟ because ما هو غلمان بمواطنين بمعه وخائمين ده دل كده خيانة يا ده أمارك تاعي إن نن أديك الربا إنه كبار وكبع دل كي يسي جو ده تاعي ما بعه ده سومالا ده كذا دي جو ده سومالا ما بعه بارس أصلا وده يعني سومالا وكيالا ما بعندي مارك وحوي كوا صنعة نوع يارين خف أم حار أو ما أنت مارك تاعي الربا إنه أديك دل كي كيف كم ده خاتو inaad adigoo soo adigoo sheeganaaya maaragtay nin yaani matalaya Soomaali inaad tiraado anoo si joogo anuu waxa arka dulinimo tii ugu liidato waliba maanta amxaar anaga naga celcelinaa macna waqtina ayaga anaga naga celcelin jiray marka taasi waqtiga keenay waxaan leeyahay waxa u sabab ah kuwaan oo kale oo dhiibinta ee duliga ah ee maaragtay amxaarad u daba dhaqay dalkan yaa iska Soomaali iska sax أنا وحقبا إن أنا وحبنا من هذان كبدرنا نبى
أبي أحمد أنا أحمد أمين ونبغى كل شيء يعني أبي أحمد ماشي وكاح يلا يا غانا ماشي دقيقة يلا يا غانا وشددي يلا يا غانا لكن كان وامدكم مضبة ولا كلرة تقول مقعة أو كل حشرة أبي أحمد أنا ماشي بردوردي جد بيان كل حبارتي مركاني يا وحان قبا ومد الصومالي ما لو بيجي كل قبا اللي بانا ده waxaan maqlay horta aniga waxa aad madax ugu wax la yiraahdo xilbaanku xasaanad uu leeyahay xasaanad waa ma xasaanad xasaanad wuxuu ku leeyahay inuu taageero dowladda Itoobiya xasaanad taas ma aha waxa waa qof isagoo kale ah waxa waa la daldalaa ummad hortooda lagu daldalaa noocoodo kale marka xilbaanadan waxaan qabaa inay ka shisheeyaan boqolkiiba laba boqol waayo waa caadqaatayaal waa xukuumihii Itoobiya ee dhigatay Soomaaliya ay ku beertay waa ilmi Itoobiya ay korsatay golaha shacabka ku dhex fariisisay aniga waxaan aaminsanahay in xasaanada la sheegay horta aniga waxaan aaminsanahay waxa la yiraahdo xasaanada xaqi sharci ah xasaanada in maxkamadda ugu sareysa xataa xoog in macnaha lagu soo qabto waxa la sheegay waa labaatan waa ka badan yihiin afka ilaa kontan waa gaarayaan inta maxkamadda soo taago shuute ninka la yiraahdo loo dhiibo la yiraahdo dil toogasha ah uu xukuma anagu waa taageerinaa anagu ah shacabka soomaalida waayo waa isdaan male mid isdaa badan xoog kaaga qaadanaa iyo kan baarlamaanku dhex fadhiyo same waa marka biliis waxa ka codsan dowladda soomaaliya xooggeeda ay isugu geyso caadaqaatayaasha xukuumaha Itoobiya ee dhex fadhiya golaha shacabka waana in sida ugu dhaqsiya badan looga dhex saaraa waa kaan karabo oo umadda soomaalida kula xirto waa laga dhex saaraa shacabka golaha shacabka laga dhex saaro cidii ay guri ka kireysteen ama ay gurigooda degan yihiin waxaan kula talinayaa in sida u dhaqsiya badan ay guryahooda uga saartaan oo deegaanada ay ka imaadeen ama dadkii ay matalayeen ay u raacdaha waaba hadday ku nabadgelayaan laakiin waxaan qabaa intaan xamar ka bixin in inta la qabtay gebigoodaba xabsi la dhigo kabacdina شو تلو ديبا؟ اشرح عن النذير CBA TV مجال دمرة